Ruushka iyo Mareykanka ayaa isweydaarsaday maxaabiis in kasta oo dhaxay soo xiisad ka dhalatay dagaalka Moscow ay ku qaaday Ukraine. Moscow ayaa Washington ku wareejisay askari hore uga tirsanaan jiray ciidamada Marayniska Mareykanka iyadoo ay ku beddelatay taliya Mareykanka lagu xidhay inuu soo geliyay daroogo, iyadoo ay ku beddelatay taliya lagu xidhay dalka Mareykanka oo lagu eedeeyay inuu dalkaas geliyay daroogo. Trin Red, oo ah 30 jir ka soo jeeda gobolka Texas, ayaa lagu xidhay Ruushka 2020-kii. Demir Kalkashin, oo ah 30 jir Mareykanka ku qaadanaya 20 sano oo xabsiya oo lagu xukumay sannadii 2019-kii. Afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in maxaabiis isweydaarsiga ay dhacday arbacadii kadib hanaan wada xaajood oo muddo socotay. Mid ka mid a maxaabiista aabihii oo Ziyane u sheegay in maxaabiista la isku weydaarsaday dalka Turkiga. Madaxweynaha Mareykanka John Biden ayaa bayaan u soo saaray ku sheegay in isdhaafsigu ahaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka John Biden ayaa bayaan u soo saaray ku sheegay in isdhaafsiga uu u baahnaa go'aan adag oo aan si fudud u qaadan karin. Si nabad u soo laabashadu waxay caddayn u tahay ahmiyadda uu maamulkaygu siinayo inuu dalkooda ku soo celiyo maxaabiista Mareykanka ee sida qaldan loo xabsideeyey dibadda, ayuu yidhi madaxweyne John Biden. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sidoo kale ammaanay maxaabiis isdhaafsiga. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo in la isdhaafsaday muwaadiniin Mareykan ah, in la isdhaafsaday muwaadinka Mareykanka oo si qaldan lagu maxkabadeeyey dalka Ruushka, ayuu ku yidhi bayaan u soo saaray xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Maxbuuskan u dhashay dalka Mareykanka ayaa maxkamad ku taala Ruushka waxay ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah bishii July 2020 kadib markii lagu eedeeyey inuu weeraray askari booliis ah isagoo cabsan. Askarigan wuxuu beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, wuxuu sheegay inuusan waxba ka xasuusan dhacdadaas.